bal waxaan rabaa inaad marka ugu horeysa aragti iga siisid sidaad u aragtid hannaanka doorashada Puntland iyo xilligan sida ay wax u socdaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Geed aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dhegaystayaasha raadiyo Daljir meel alla meel ay joogaan. Puntland doorashadani waa doorashadii shanaad ee baarlamaanka iman doonana waa baarlamaankii shanaad. Waxaad moodaa siday hadda wax u socdaan in doorashada waqtigeed runta ahaa la galay. 13 maalmood baa maantay ka haray doorashadii. Waxyaalaha aad iyo aad u muuqdoon isleeyahay doorashooyinkii hore oo la isla ogaa siday ahaayeen laga yaaba inay ka duwanaato waxa weeye khilaafka xubnaha xildhibaanada oo aad iyo aad uga badan intii hore. Sanadkii hore 2005 ka hor 2014 taqriiban waxay ahaayeen dalabaadka la keenay 210 oo markaas laga soo doonanayay 66 xildhibaan. Waxaan isleeyahay doorashadan 300 way dhaafi doonaan xubnaha la kala saari doono. Waxa kale oo doorashadan iyadana ku soo kordhay dad dhalinyaro ah oo aqoonyahana ayaa ku soo biiray baarlamaanka oo la oran karo taqriiban 45 da'doodu way ka yar tahay 40 sano. Arrintaas waa arrin cusub oo Puntland hore aan uga dhicinin. Waxa kale iyana doorashadan ku gaar ah waa markii ugu horeysay oo baarlamaankii hore ay ka soo noqonayaan wax ka yar 110. Arrintaasi marka waa arrin aad iyo aad u muuqata. Doorashadu siday ku socoto waa socotaa. Doorashadu guddi khilaafaadka waxay kula kala gurayaan xubnihii, amniga caasimadu waa socdaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo la oran karo khalkhal bay abuurayaan. Waxaana ka mid ah in xildhibaanada culays lagaga hayo dhinaca Filla Puntland oo in fara badan oo ka mid a lagu khasbayo inay madaxtooyada iska soo xaadiraan ama la leeyahay xataa waa la dhaarinayaa oo waxaa loo dhaarinayaa inay dowladda hadda xilka haysa ay u codeeyaan. Waxaa kaloo iyadana culays keenay qofka xildhibaanka waxaa laga dalban jiray inuu la yimaado warqad ah inuusan dambi lahayn. Arrintan waa arrin caadiya weeye. Waxaa hadda soo korodhay in la yiri $200 baa qofka laga rabaa, taasoo aad moodanay ka baxsan tahay waxala wixii horay loo yaqaanay. Waxaan isleeyahay xubnuhu waa daahi doonaan. Waxaa jira dareen xagga dowladda ah oo aanu qabno oo aanu guddi khilaafaadka kala hadalay oo ah waqti munaasaba oo aan kambeyn garayn karno in xubnaha la soo daayo maadaama intooda badan uusan khilaaf ku jirin ilaa 107. Laakiin waxaad moodaa in ay aad u daahi doonto oo haddaba la leeyahay waa la bilaabay in la kala guro. Arrintaasi khatarteeda ay leedahay. Murashixiintana waxay u diideysaa waqti fursad oo ay helaan. Guud ahaan waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo xora oo xalaal ah oo Puntland u noqota magac iyo miisaan sidii doorashooyinkii ka horreeyay. Qofkii ku guuleystaana si xalaala oo qurux badan u guuleysto looguna hambalyeeyo, qofkii laga guuleystaana uu ka garaabo oo aqbalo natiijada ka soo baxda. Midda guddiga xalinta khilaafaadka sixinta baarlamaanka iyo midda nabadgelyada horta musharaxiintu way badan yihiin. Maantay shirkii u dambeeyey waxaa fadhiday 24 musharax. Waxaas igu maqalay inay jiraan kuwa weli soo socda oo aan ku dhawaaqin. Arrintaasi marka waxay keenaysaa inaan weli la saadaalin karinin xataa musharaxiintu maxay qabaan. Laakiin kolay dadkii ugu soo horreeyey waxaa khilaaf weyn baa ka dhashay guddiga sida loo magacaabay. Waa markii ugu horreysay oo maamulka xilka marka uu ka dhammaanayo oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ahi iyagu ay isku khilaafaan inaysan wada tashanin, iska daabal bulshada dameyn lala tashado, murashixiinta in wax laga weydiiyo. Guddigu marka khilaafaadkaas buu ku bilowday. Khilaafaadkaas ka bacdi anagu waan la kulanay anagoo 6 musharaxa, waxaanu u sheegnay waxa aan tamanayno iyo qaabka doorashadu ay ahaan jirta iyagana laga rabo. Kabacdina khilaafkaasi ma istaagin. Aakhirkina waxaan u gudbinay isnimada Puntland oo ah marjaca aasaaska ah oo Puntland ay leedahay oo la oran karo Soomaaliya oo dhan bay uga duwan tahay. Go'aankii isimada oo guddiga ay saareen 12-ka ay qaateen oo ahaa inay iyagu hubinayaan in dadka soo baxaya ay ku yimaadaan sida la yaqaan oo sharciga ahaa, go'aanka waan ku qanacnay, waana soo dhaweynay. Arrinta amniga waxaan u ballansanahay inaanu cidda cusub oo maamulaysa iska aragno, maadaama weliga doorashada lagu heshiin jiray cidda qabanaysa. Weli arrintaasi waa ceeriin tahay, laakiin rajo badan maan ka qabnaa in xal laga gaaro. Marka waxaa leedahay dabcan taliyaha sida gaarka hadda lagu xilsaaray ilaalinta amniga doorashada laiskuma waafaqsana marka maamulka mushaxiinta laga hadlay. Ma oran karo, waa la magacaabay, isimadu way la kulmeen, guddiga la magacaabay.
anagana waxay naga codsadeen inaannu la shaqeyno isagu laftigiisu taliyuhu taliya admiral gaas cabdirasaaq wuuna soo qaabilay waa noo yimid wuxuuna noo sheegay inuu diyaar u yahay wax alla wixii wada hadal ah dabcan waxaa jiray khilaaf ka taagan ciidamada qaarkood oo loo arkay inaysan munaasab u ahayn inay doorashada ilaaliyaan laakiin waxaan rajaynayaa khilaafkaas inaannu ka wada hadli doono kana gudbi doono puntlandna wax lagu heshiis yahay oo laysla ogeeyay ka dhici doonaan waxaa tilmaantay in madaxtooyada Puntland ay saameyn ku leedahay ama ku lug leedahay xoolida baarlamaanka iyo habka soo bixidooda sida ognahayna inta badan baarlamaanku qabaa'ilka ka yimaadaan odayaasha dhaqanka weliba nabadoonnada iyo xuqaasha soo fura kadibna ismada saxiixa maxay tahay saameynta madaxtooyadu ku yeelan arinta sida u dhigay cabsaq sida ma ahayn geedi waxay ahayd xubnaha dalabaadka geysanaya oo dalabaadkooda ama ha noqdeen kuwa khilaaf ku jiro ama uusan khilaaf ku jirinin ayaa waxaa laga shaqaynayaa in lagu khasbo inay madaxtooyada tagaan qaarkood waa la dhaariyay oo noo yimid waxaa kaloo jira tiim wasiira ah oo laysla yaqaano oo iyaga laftigooda magaalada degan oo xildhibaanada cusub u yeerahaya oo ka dalbanaya iyaga laftigooda inay u dhaartaan inay dowladda la shaqaynayaan qaarkoodna waxba loogu hanjabay in dalabaadkooda dib loo dhigi doono ama cid kale laga daba keeni doono marka arrintu ma aha arrin dhaqankii soo magacaabay ay lugu leeyihiin iyo dalabaadka keensadeen waa markay dalabka geystaan broses bilaabanaya oo cusub wuxuuna ahaa dhaqan cusub oo runtii Puntland ku soo biiro aan ka jiri jirinin annagu waxaan isku qancinay inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin inay cidday doonaan la kulmi karaan inaan madaxtooyada lagu khasbi karinin in madaxweynaha xilka hayo musharax ahi uusan xaq u lahayn inuu ku khasbo inay madaxtooyada ka xaadiraan ama wasiiradu ay dhaariyaan shalay buu ahaa markaanu ku jirnay tartankii hore aniga iyo isaguba wuxuu ahaa ninkii noogu qaylada badnaa nooguna dagaal badnaa maanta inuu marka isagu mar kale ku noqdo inuu wuxuu shalay ka deyriyey oo shalay diiday oo maanta wuxuu shalay diiday oo ka deyriyey inuu maanta dib kale ugu noqdo arrintaasi waa folxumo waa dhaqan waa arrin aan munaasab ahayn waxaana aaminsanahay cidda ugu horeysa ku khasaareysaahay inuu isaga yahay waatay marka la fiiriyo doorashadii 2014 ka dhacday Puntland iyo midda hadda socoto labadaba aad musharax ka ahayd tartanka aan kale ku sheegay maxay ku kala bedelay masalan waxyaalo fara badan baa la oran karaa way kala bedelan yihiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye sidaan sheegay inay tahay markii ugu horeysay oo Puntland dowladdii xilka haysay oo ugu sarreeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay guddiga khilaafaadka xataa iyagu inay ka wada tashadaan ku heshiin waayeen arrintaasi waxay aad hoos ugu dhigtay qiimihii iyo miisaankii Puntland waxayna muujisay madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo inuusan ahayn nin karti u leh inuu xataa ku-xigeenkiisii sida dastuurka la taliyaha uga ahaa inuu la tashado maxaad marka ka filaysaa dadweynihii Puntland waxgaradkoodii isimadoodii iyo musharaxiinta inuu la tashado way ka sii fogtahay waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ka cusub tahay taliyaha amniga caasimada waqtiga doorashada waa laisla waafiqi jiray waqti hore aan ka wada qayb galay aniga madaxweynaha xilka hayaahi waxaa naloo soo bandhigay oo dowladdu darafka ahayd oo annagu aan darafka ahayn oo hay-adaha UN-ku darafka ahaayeen taliyaha Siciid Deere inaan isla waafaqsannahay annagu waan aqbalay dowladduna way aqbashay sidaasaana lagu magacaabay baynama Maraykan taliyaha cusub inkastoo isaga aana waxba ka sheegaynin dowladdu ay soo magacowday musharaxiinta iyo bulshada Puntland aan wax talaa laga weydiin arrinta saddexaad oo iyadana muuqata waxa weeye in madaxweyne dhallinyaro ah oo aqoonyahana oo shala tartamay oo xanuunkii doorashada ogaa maanta inuu isagu mar kale ku dadaalo inuu khilaaf abuuro beelaha dhexdooda xubno badan oo khilaaf ka taagan yahay waxaanu aaminsanahay inay dowladdu lug ku leedahay inay dad ka soo daba dirtay inay beelihii isdhexgelisay beelaha qaarkooda waxaba dhacdayba xataa saxiixoodii in lagala wareego oo saxiixyo kale la gudbiyo marka dowladdu way ka dhex muuqataa beelaha faragelin xoog lay ku haysaa arrintaas arrin cawaaqib xumo keeni karta Puntland iyo doorashadaba weeye waana sidaan hore u dhigay madaxweyne cabdoole waxay ahayd inuu noqdo ninka ugu biseyl badan markay noqoto inuusan faragelin doorashada tii federaalku faragelay waa ku khasaaray dabcan shan sano ka hor ayay ahayd 2014 markaa tartankii madaxtooyada Puntland ka qayb gashay maxaa sanadkan ku diyaarshay oo barnaamij siyaasadeed ku horta midda ugu horeysa anagu doorashada hore aan galay waxaan ku galay barnaamij la yaqaano barnaamijkaas waxa asaas u ahaa inuu Puntland ka yimaado isbeddel mug leh oo miisaan leh isbeddelka waxa asaas u ah Puntland inay ka gudubto 66-ka xildhibaan oo ay u gudubto inay bulshada Puntland oo xaqa u leh inay soo doorato musharaxiintooda
madaxdooda iyo xildhibaanadooduba inay soo doortaan. Arrinta waxay ballanqaad raggayaga isbeddel doonka ah oo madaxweynuhu naga mid ahaa aanu dhexdeedana uga heshiinay ummadda Puntland u ballanqaadnay. Arrinta labaad oo iyaduna waqtiga jira waxay ahayd in ay Puntland ka jirtay miisaaniyad xumo aad iyo aad u ballaaran. Mushaharaadka markii u dambeysay lama qaybin laba hal sano iyo laba bilood baan mushaharka shaqaalaha dowladda la bixinin. Miisaaniyad badan ba halka ku maqnayd. Waxaanu heshiis ku ahayn in miisaaniyadda Puntland miisaaniyad sax ay noqoto oo baarlamaanka la keena miisaaniyad sugan siday u soo xarato loogu xisaabtamo madaxyadii iyo laamihii loogu talagalayna miisaaniyadda ay aado. Qodobkaasina qodob cusub soo biray buu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inay Puntland yeelato ciidan nidaamsan oo amniga Puntland suga. Haduu noqon la ciidanka la dirirka xag jirka, haduu noqon la ciidanka ilaalinta xuduudaha, iyo haduu noqon la ciidanka ilaalinta amniga daakhiliga, waxaa idin la sameeyo isku shaandheyn wanaagsan oo garsoorka Puntland ah. Dhallinyarada Puntland oo malaayiin aad u fara badan ah oo bulshada 70% ka ah inay dhallinyarada loo abuuro fursa shaqo oo ay uga fakan karaan inay badaha ku dhammaadaan ama ay ku biiraan koox xag jirka, in magaalooyinka dhaqaalaha Puntland kor loo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalihii hankayagu ahaa. Nasiib darro madaxweynihii markaas ku guuleystay waxaanu isku ogeyn oo waliba aanu isku tiim anagu ahayn oo waliba anoo guushiisii sabab weyn aan ku lahaa waxay ahayd intaas in ka badanba inuu Puntland kusoo kordhiyo. Maalintu xilka la wareegay doolarku wuxuu ahaa 22,000 halka doolar. Maanta uu xilka wareejinayana waa 37,000 oo shirin halkii doolar. macnaheedu waxa weeye 2,900 meeshii doolarku joogay ayuu maanta joogaa. Nolosha dadka danyarta ah oo 100 doolar qaataahi waxaa qiimihii doolarkooda hoos u dhacay 40% in ka badan. Madaxweynuhu waxaa soo gashay miisaaniyad xoog leh oo ay ka mid tahay tii ka timid Imaaraadka oo dekedda Boosaaso. Heshiiska looga galay 22 milyan, lacagtaas inteedii badnayd meelay ku dhammaatay lama yaqaan. Imaaraadkana waa ka soo baxday, Puntland iyo shacabkeedana ma soo gaarin. Waxaa ka mid ah lacaga kale oo ka timid federaalka oo miisaaniyadda federaalka ka muuqata oo aan ka muuqan Puntland. Federaalka ka soo baxday anagana aan soo gaarin. Waxaa ka mid ah 2015-kii 3,250,000 dollar, 2016-kii 4,000,000 dollar, ka bacdina intaa way ka badan tahay 1,000,000 iyo bar bay dowladdu ka ictiraaftay lacagta inay soo gaadhay. Laakiin anaga qiimeynteedu waxa weeye inay 5,000,000 iyo 6,000,000 ay ka badan tahay. Waxaa ka mid ah macaawinooyin soo ay heshay Puntland oo suuqa laga gaday. Waxaa ka mid ahaa inaysan ku guuleysan dowladdu inay amniga Puntland wax ka qabato. Magaaladii dhaqaalaha Puntland ku xirnaa oo daily kasoo gala khasiinada Puntland 200,000 oo dollar, 150,000 ilaa 200,000 oo dollar, maantay waxay la ciiraysaa inay dusheeda ku dagaalamaan Daacish iyo Shabaab ka cashuurta dadka ka qaadaya. Arinta waxay ku tusaysaa isbeddelka amniga ku dhacay iyadoo ay joogaan ciidamo 3,500 ka badan oo qaarkood xataa ee loo tababarayba inay la diriraan isla raaca iyo xajirka inay la diriraan. Arinta waxay ku tusaysaa marka in Puntland ay marayso meeshii ballanqaadka madaxweynuhu ballanqaaday oo uu yiri haddaan ku guuleysan waayo 5 sano inay Puntland gaarto qof iyo cod waxa la waxaan qabtay way fashilmeen oo markhaatilaadka ahaydeenna madaxweynuhu waa ku guuleysan waayey. Guddigiina waqti munaasab ah oo dhaqaale loo haya waa magacaabi waaye. Waxaan aaminsanahay wixii shalay aanu u dagaalamaynay maanta way ka sii xun yihiin. Anigu siyaasadda uguma jiro dhaqaale doon, siyaasadda uguma jiro xukun raadis. Waxaan aaminsanahay inaan ahayna aqoonyahan ah oo dalka joogay oo khibrad leh oo wax ka bedeli kara intaas. Aniga khibradeedu waa dhaqaalaha, waa siyaasadda, ma ihinin cusub hadda la baranayo. Waxaan ka soo shaqeeyay executive level ama shirkadii waddanka ugu sarreeyay, wasaaradda waxbarashada soo maamulay oo madaxweynaha laftigiisa uu qiray inay ahayd wasaaradda u ah miisaanka wasaaradaha Puntland oo dhan. Shacabka Puntland markhaati ay ka yihiin, waxaan qabaa inaan doorashadaasna miisaan ku lahaa. Tanna miisaan weyn aan ku yeelan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin weli imaad sheegin barnaamijka miiska kuu saaran oo dabcan aad rabtid inaad dadka reer Puntland cod uga raadiso. Barnaamijkaas intaa hadda sheegay qof walba manifesto leeyahay. Manifestadaas waqtigeedii meesheeday leedahay. Wareysiga aanu kuma soo koobi karo. Laakiin waxaan ka hadlayay waxyaalaha ugu waaweyn oo asaaska u ah oo amniga ugu horeeyo oo dhaqaalaha ilaalintiisa ugu horeyso oo miisaaniyad saxa ay ku jirto oo ah in Puntland ay ka faa'iidaysato dowladda federaalka oo iyadu ay sabab u ahayd. Puntland malaayiin dollar ba uga maqan dowladda federaalka, waxaana keenay xiriir xumada iyada wada shaqeyn la'aanta. Waxaana aaminsanahay millions loogu daqay Soomaaliya inay Puntland xaq u helay inay hesho hadday mashaariic tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday dhaqaale keen tahay. Lacagahaasi waxay Puntland u soo gaari weyday ama beesha caalamka dib ugu noqotaa xiriir xumada ka jira Puntland iyo dowladda federaalka. Puntland ma joogta
meel kaalmo laga siiyo waxay joogtaa meel ay ka hesho waxa la yiraahdo development projects ama mashaariic tanmiya waxa la yiraahdo ama mashaariicda horumarinta sidad ka hadeen noqon lahayd ee boorada dekedaha ee magaranaysa biyo xireenada ee beeraha xoolaha kalumaysiga waxaan aaminsanahay marka in loo baahan yahay in qofka musharaxay uu keeno xuduudul xariida waxa la yiraahdo ama waxyaalaha aasaasiga ee barnaamijkaas ku dhisan laakiin waxaan la wadaagi doonaa bulshada Puntland barnaamij dhameystiran oo tafaasiishiisa leh oo manifestadeeda waqti dhow hadii Ilaahay yiraahdo waatay waxa rabaa dabcan sida tilmaantay waa ku qondaysantaa in barnaamijka siyaasadeed kaan shid laakiin waxa jira baahiyo dadka reer Puntland ay qabaan oo leeyihiin sidee ku kala xulataan musharaxiin annaka kamida arinta qaraha hadda ka shaqaynaysid ba kamida ciidamada oo Puntland leeyahay ciidan dhisan oo diyaarsan ma laha ma waa wax qorshe kugu jira in la qabto dabcan waxyaalaha hadda ku xusay ku jirta inaan wax ka qaban doono Puntland waxa jira cudur dilaa ah oo wax alla waxa la qabanayo dhan aysan suurtagal ahayn la'aantiisa ilaa isaga wax laga qabto cudurka musuqmaasuq baa leeyahay musuqmaasuqa oo ah hantidii ummada in loo isticmaalo si gaar ah miisaaniyadda soo xarootay meelahii lagu talagay inay sanaadinin amnigi shaqaalihi mushaharaadki gunooyinki adeega wasaaradaha hadii cudurka aan daawo loo helin amniga daawo loo heli maayo oo developmentiga daawo loo heli maayo oo ciidamada dhiska daawo loo heli maayo dawlad aan awood u lahayn $70 oo miisaaniyadda ku talagalka ku qornaa oo soo xarooday oo madaxii lahaa laga leexiyay dowladda awoodi karnay wax ka bedesho inay ciidda dhisana ma sameyn karto inay dhaqaale abuurtana ma sameyn karto musuqmaasuqu waa cudurka koobaad oo ummada Puntland ka baabiyay inay dowladnimo u gudbi karaan arinta labaad oo muhiimka waxa weeye isla xisaabtan dowlad madax ka noola oo ninka madaxweynaha wax la wuxuu doon u sameyn karo oo baarlamaankiisa maalin cad u laaluushi karo oo $28,000 qof walba uu qaybin karo si heshiisada uu soo galo oo ansixiyaan ama dowladdiisa u ridaan ama u soo celiyaan baarlamaan ma noqon karo waxa guula maantay baarlamaankaasi waa cusub yahay waxaan is leeyahay 6-7 xubnood baa ka soo noqonaya baarlamaankii hore baarlamaan dhalinyaro ah aqoonyahana wax bedeli kara iman doona barnaamijkan hadda ka hadlayo demokraasiyashanka oo adduunka dhanba diyaar u ahaa in Puntland ay noqoto meesha ugu horeysa lagu tijaabiyo waxyaalahaas oo waxaan u sheegay inay ku xiran tahay inay Puntland hesho nidaam maali ah oo dhaqaale sax ah ku dhisan oo miisaaniyad run ah xambaarsan oo baarlamaanku ka xisaabtamayo oo dawladdu ay ilaalinayso dhaqaalaha Puntland $70 million maaha $200 million oo dollar weeye waana waxaan ugu cadayn karo aqoonteedana leeyahay xogteedana hayo waxay u baahan tahay in la saxo iyo in la ururiyo waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay dawlad lala xisaabtami karo in loo baahan yahay madax ka weyn jeebkooda han leh bulshada ku soo kordhin kara inay ogolaato inay wax ka bedesho waa gaca jira anagu maanta uma socono qof qof lagu bedelo shalay baan ku khasaarnay doorad baan ku khasaarnay maanta waxaan u soconaa inuu yimaado isbeddelkii hore ka duwan lagu kalsoonaan karo himilada ummada Puntland wax ka bedeli kara anigu ma sixi karaa wax walba ma sixi karo cudurada Puntland ka jira hal qof ma sixi karo haddaan bulshada Puntland oo aysan isugu taginin waxaan aaminsanahay in ay muhiim noqon doonto in wax la kala hormariyo saad sheegtay amniga ayaa ah qodobka ugu horeyn doona laakiin anigu musuqmaasuqan ka hormarinayaa lala dagaalamo arrinta dimuqraadiyadda ku saabsan oo atri madaxweyne Cabdiweliina wuxuu ballan qaaday inuu 5 sano haddii ku guuleysan waayo qof iyo codkiis Puntland uu ka hirgeliyo dowladdiisa ay fashilantay ay dhacdayna dimuqraadiyaddu ku saabsan haddii Puntland uu tagay xilka horta barnaamijkaasi mudana waa diyaarsan yahay anagu marka xilka la wareegnay 2014kii January 8-deedii barnaamijkaas wuxuu waxa u diyaarsanaa xeerarkiisii waxa u diyaarsanaa dokumentigiisi waxa u diyaarsanaa qalabkiisi waxa u diyaarsanaa guriyihiisi waxa u diyaarsanaa miisaaniyadii lagu wadi lahaa waxa kaliya oo dawladda laga rabay inay 9 xubnood oo leh TIBEC Transitional Puntland Election Commission ama guddiga doorashooyinka Puntland ee ku meel gaarka sida dastuurka ku qoran in la soo magacaabo anagu golaha wasiirada ka tirsanaa bishii August baanu xeerkaas isdaafinay baarlamaankuna bishii November buu isaguna gudbiyay madaxweynaha waxaa laga sugay inuu January 2015 uu magacaabo guddigaas waxay ku qaadatay 2 sano iyo bar markuu madaxweynuhu ogaaday miisaaniyadii interbis haysay
oo loogu talagalay demoraysiishanka inay dhamaatay oo waxba isan u oolin ayuu magacay madaxweyne gudigaas ka badna waxa muuqatay beesha caalamku inaysan diyaar u ahayn anaga nala kulmeen waxay noo sheegeen laba sara iyo bar inay Puntland daba socdeen kaliya in gudigaas la dhameystiro oo la magacaabo marka waxaan aaminsanahay inuu madaxweynu markii horeba ku talagalinin inuu barnaamijkaasi shaqeeyo nasiib darro ay ahayd guul buu maanta ku heli lahaa magac buu ku heli lahaa Puntland moonad iyo maamuus ayay u noqon lahayd waxaan isleeyahay barnaamijka barnaamij wax badan ka diyaarsan yihiin weeye waxay u baahan tahay political will ama qaraar siyaasi ah in la qaato oo la ogolaado inuu gudigaasi shaqeeyo waxa Ilaahay fadligiisa baarlamaanka hadda waqtigiisu dhamaaday waxay qaateen qaraar 14 October markay doorashada xaqiijiyeen inay dhici doonto 8 January waxay ku dareen gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinku inuu shaqeyn doono ilaa October ilaa September 2019 macnaheedu waxa madaxweynaha yimaada xaqba uma leeyahay inuu gudiga ku noqdo baarlamaanku ma tuuri karo oo waxa laga rabaa 44 cod inuu gudiga ku rido waa diyaarsan yihiin dhaqaale in loo raadiyo oo shaqeeyo u baahan tahay waxaan aaminsanahay sanadka ugu horeeya in qorshaha la suurtagelin karo anigu waxaan soo maray Puntland inteeda badan galkacayaan ka soo bilaabay ilaa iyo waxaan tagay Boosaaso ilaa Baran ilaa Ufayn ilaa iyo Garoowe inta aan tagayna ilaa Galdogob bulshada Puntland waxay u soo baxaysay kumanaan kun musharrixiin kalena sidaas kale ugu soo baxayeen waxay diyaar u ahaayeen inay maanta doortaan dadkooda waxayna lahaayeen nasiib darradu waxa weeye inaan Charles naloo siinin in aanagu madaxweynaha doorano ku xigeenkiisa doorano xubnaha baarlamaanka doorano waana la garan karaa markaa cidda bulshada u soo bixi lahayd musuqmaasuq looma baahdeen dhaqaale la bixiyo looma baahdeen banaanka dhaqaale ka yimaada looma baahdeen bulshada Puntland ayada codayn lahayd way u diyaarsan tahay waxay kaliya u baahan tahay qaraar siyaasi ah iyo cid awood u leh inay barnaamijka dhaqaajiso doorashadii ka horreysay waxaa lagu tartamayay soo celinta deegaanada Puntland gacantooda ka maqan oo gobolka soo kabay haddana musharaxiinta sidoo kale waa laga hadlayaa in musharax walba ku kaambeyn karayo in la soo celiyo gobolka soo bulshaduna balanqaadada noocaas quus bay ka joogtaa maxaa ka bedel lahaa hisaab horta mabaadi'da ayaa aasaas ah gobolka sool wuxuu ka tirsan yahay Puntland xuduudiisu waxa weeye 2020 2007 baa la qabsaday intii ka horeysana wuxuu ahaa meel ciidamada Puntland ilaa iyo halka ay joogaan Puntland ma jiri karto gobolka sool aantiis gobolka sool waa qayb ka mid ah Puntland qof walba oo Puntland madax ka noqdana xilka saaran waxa weeye inuu xuduudi Puntland dhameystiro anigu waxaan qabaa su'aashaas inay ku filan tahay jawaabteeda annagu Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo walaalannahay oo xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan naga dhexeeyo waqtiyada kamida waxaa laga wada hadlayay Puntland iyo waliba Soomaaliland inay ku heshiin karaan inay midoobaan oo maamul wada noqdaan waqtiga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariiste gudigaas dadkii kamid ahaa nool oo ka shaqeynayay wada hadalladaas laakiin taa macnaheedu ma aha inay Soomaaliland xaq u leedahay degaan Puntland ka tirsan asal ahaan iyo farc ahaanba inay xoog ku qabsato siday samaysay 2007 ka hor ma aha barnaamij laysay kaambeyn gareynayo waa barnaamij aasaas u ah xuduudda Puntland waxaan aaminsanahay in dowladihii iska dambeeyay Puntland aanay kalahayn istaraatiijiyad cad arinta gobolka sool anigu waxaan horseedi doonaa istaraatiijiyad cad inay ka yeelato waan uga dareen dhowahay kuwaas oo dhan Puntland ma jiri karto sool la'aanteed gobolka sool ah kama tirsanayn sida la wada og yahay beelihii heshiiska la galay dowladda Ingiriiska ee loo sameeyay protectorate-ka wixii loo oran jiray ama barwaaqo soorankii oo qabaailkii lala heshiiyey kuma aysan jirin waxaa lala heshiiyey lix qabiil oo saddex isaaq yihiin Warsangeli, Ciise iyo Samaroon gobolka sool ama dhulbahanta waa diideen inay qayb ka noqdaan protectorate Ingiriiska waa dagaalameen dabadeedna Ingiriiska jabiyay waligood qayb kama noqonin British Somaliland wixii loo oran jiray Puntland waa dowlad xumad xuminka ah dowladda dhexe federaalka dowladda federaalkuna maamulo kala duwan oo ka jira Soomaaliya oo galmudug kamid tahay hirshabeelle kamid tahay oo koonfur galbeed kamid tahay bay saabeen lixaalla ku yaalata doorashadoodii wax ka bedeshay walwal ma ka qabtaa doorashada Puntland federaalkuna saameyn ku yeesho oo dabcan dad iyagu ay doonayaan inay madaxnimada u dhiibaan ama hoggaanka Puntland Puntland waa maamul gaamuray oo 20 sano gaaray dadkiisu ilaa xad way ka bisil yihiin dadka maamulada gadaal
كهلي إنك استويق لفتقود أي ملف عن سوق قارن وحنا مثلاً بشدة بنت الآن إن أي أذو وجران دونته سامين تدبر دوقت ما ضاهي وحكحق بنان دونته سامين تجدها يه ولبا حبدقا كمامل كحيل كحية وحن مر بدن مدحونا حيل كحية كل التليي إنه بنت الآن أهيليه وشرحين تو حن كل التليي إنه بنت الآن أهيليان وحلاقوه هيلين كراه دورشوا ناكسن oo qurux badan oo la faragelinin oo maadaama aan ku guuleysan weynay hanki umadu naga sugeysay oo qof iyo codkiisa aha in loo madax banaayo dhaqanka inay soo doortaan xubnahooda in gudde khilaafaadku si wanaagsan oo kala hufan wanaagsan u shaqeeyo in si barnaamij qof walba u soo bandhigto in aan wax faragelin lagu sameeynin arinta waxay keenaysaa saddex qodob marka hore miisaanka Puntland ee adduunka iyo Soomaaliya bay kor u soo qaadaysa sida hadda kor dhacday markii cod lagu kala adkaaday waxay kaloo keenaysaa in natiijada doorashada ka soo baxda lagu wada qanco oo loo ogolaado waxay keenaysaa qofkii ku guuleysta in lagu hambalyeeyo qofka laga guuleysan uu ku qanco in bulshada Puntland cidii masaraysay ay soodkada siin waayeen nasib darro arinta uu muuqato haddii dawladdu faragelinta faraha kala baxdo ama dhaqanka ay faragelinayso ama ay xilmanada dhaarinayso ama ay bajinayso waxaan aaminsanahay Puntland doorasho fiican ba ka dhacaysa cid walba ha soo dabaxaydo cid walba u timaado Puntland ma khalado doorashada Puntland doorashada ma khalado dadka shacabka doorashada ma khaldaan waliba maanta waxa cusub dad dhalinyaro ah oo aqoon yahana oo dadadu ka yartay 35 ama 40 ka yartay ba 145 baarlamaanka noqon doona haday Puntland hoggaamiye halaag u horseedaan iyaga isoo horseeday hoggaamiye halaag haday hoggaan fiican u horseedaan iyaguna way isoo heeliyeen kuwa ka dhalinyarna way u heeliyeen waxaan aaminsanahay in doorashadu qaldami doono insha Allah siyaasadda dawladda dhex marka laga hadlayo maamulada ku wajahan dabcan doorashadu waa kamid على حاجهان بعدما سياسة هاي بنت لان قصر شغل يصير دولة فدرال لفتي كذا أنا أسكون شرح لي سيدا وارجع أنا وحنا من السنة هاي دولة فدرال كاهي وحي كنت مت شهود كي مت أمد بنت لان وحي كنت مت دي جدي يدي عن كودي مدحتو إذا صومالية فيلا صومالية إن علن كصومالية اللي جت تاجو وحي سور تجليي دي عنك يدي مشدي دل يردي بنت لان لبا كون ضع عن كيرين باكو أحسن مدحتو إذا بنت فيلا صومالية دولة دي أنا أنت عمرني oo dhaqaalihii Puntland loo jeediyay oo dhalinyaradeedii ku dhimatay oo aanu danta kala haynay ahayd inay Soomaaliya ay noqoto dawlad xor ah oo ku dhisan nidaam baahsan oo awoodda dawladnimada la wadaago oo maamuladuna haysan awood baahsan dawladda dhaxana xuquuqdii loogu talagalay ay leedahay waxaan aaminsanahay arintaas inay runtii la baalmaray khilaafka maanta jiraana in badan oo kamid uu yahay khilaaf shakhsi ah ee uu sanahay khilaaf la isku hayo wax laga gudbi karo waxaan aaminsanahay dawladda federaalka waxay qabtay ma wada saxna shacabka dawladda Puntland midaysa maantana waxay dadka u sheegaysaa sax ma wada aha waxaan aaminsanahay in la wada hadli karo in la wada heshiin karo in khilaafaadka laga gudbi karo Puntland waxay dan ugu jirtaa waa ku celinayaan mar labaad inay la shaqeyso dawladda federaalka inay xaqeeda ka hesho dhaqaalaha millioniska oo dawladda federaalka soo marahaya inay Puntland xaqeeda ka hesho way ka heli kartaa waxa dhaqaale fara badan oo malaayiin ah dib uga noqda markii la waayay meel la galiyo khilaafka maanta jiraahi ummada Puntland wuxuu u diiday inay helaan jidad inay helaan mataqaan goob caafimaad inay cusbitaal helaan maxaa keenay 20 sano ka bacdi in dhaawaca Puntland ay xamar loo calaamo maxaa keenay in 20 sano ka bacdi Puntland laga waayay referral hospital lagu daaweeyo maxaa keenay 20 sano ka bacdi in xaq aan u lahayn ciidamada ay nolo tababaro dhaqaale aan ku helo salaadigooda la bixiyo miisaaniyada adduunka ay ku jirto maxaa keenay inay suurtagal weeydo waxaan aaminsanahay in xirirka dib loogu noqdo wixii Puntland xaq u leedahay waa ku gorgortamayna waana keenayna laakiin waxaan ka shaqeynaynaa in la wada shaqeeyo in maamulka anagu aanan dhisnay aanan lagu xaqabsanin xuquuqdayada aan ka helo wax badan oo naga maqan inay naga soo noqdaan waxaan aaminsanahay in la gaari karo arintaas anigu malihi wax alla waxa dawladda federaalku inay ku wada saxantay wax kasta mana aaminsanahay Puntland madaxdeedu inay dalka Puntland iyo dareenkooda iyo waxay rabaan ay mathalayaan waa dan shakhsi ah waxa ka dhaxaysaas dhaqaale laga yaabo inuu asaas u yahay haddii la wada hadlo waa la heshiin karaa Soomaaliya waa dawlad anagu kama aanan go'in 98-dii kama aanan go'in Soomaaliya qararka ma aanan qaadan sida daraadeed waa inaan ognahay waxa naga la dhaxeeya mithaal baan ku siinayaa markii dastuurkan la sameeyay oo madaxweynaha Puntland xilkeeda haya uu qayb ka ahaa waxa lagu qoray daabicida lacagta inay xaq u leedahay dawladda dhexe
بنتلان لبكون يلحية طبعا وحيد دابع عشان الصومالي الأوجي هاي إنه يمانت إن بدنا سوقة كشقينا هيا وحيد عسى كتوسة إسم مركا إن أن نجعل افتجاية وكحد جذبني نظام كده دستور كشلا أنه وافقني وقال كعيا أكون يجرو وين يجرو وطول قصة صاري ومدى الصومالي يدو نم بودحي مركا أنا وحنا مثلا بروت أرجي كوين دولة فدرال كا شو هذا جاي كتميد متشري كرت بنتلان الآن تيد متشري كرتو مش قاين كرت بنتلان الآن تيد حق بدن بقى يجمع قن وكهلي كراه لكن وذا هذا يو وذا حاجود يدنا الصومالي الله هرمريو أيا لوجاري كراه أنت بدنا خد بضها على حاجو الصلاة وحكوا شرتا إن بنتلان أوبها توقف أمانة له عدالة له وأنقاض الشلة كرتله وحكوه جاميو أنت بدنا مركا قف مشرحة هذا الله عز وجل ويرعده وحصل مركا ملاف سيران كراه inu isku sifaynayo inuu isugu leeyahay ee dabcan ee qodobadaas maxaa loo cadeynayo in ku aamina cala haajo aan dhahna cala haajo waa nin cadaalad adli ah amni leh go'aan qaadasho leh oo loo oran kara taasoo go'aanka ka qaatay cadligaas uu ka sameeyay cala haajo yar waxa qabaa dal jirinay dadweynaha Puntland way disaarintaas ayaa ka jawaabi kara laakiin anagu waxaan isoo gahay inaan haynin dalka ka shaqeeyay ما يهني قرصون وأن لا أكون خلفية دي سي إلى إيو مركان يمدلك بنتلان مركان يمد كوسجال بقول سجاشن يكودي بشي فبراير أفريقيا تمن كذي مدة هذا در بنك سو شقي بنتلان هذين نقول لحيد أنا جو سيفر سيفر سايت كتر سن هذين نقول أنا جو ما ملاء دكده بوساسة كم إذا ميلان كسو شقي شركة هذا ودك هو يمك سو شقي دورشان قلي وزارة عن صوم ما ملاي وحنا من سنة هاي إن البرشدة بنتلان مرخاتي كتحي aniga miisaankayga doorashadii u dambeysay way muuqatay miisaankan kulaha waxaan aaminsanahay inaanan u baahnaan anagu hadda maanta inaan ama isamaano ama isfaaniyo bulshada Puntland mar khaati ka ah wayna qiyaasi karaan meeshan ka joogo tilmaamaha sheegtay dadka Soomaalida ah ee waxa la yaabo 100 waa dad muslima sunniga misal sidaas ay tahay xajira firqooyin ama tariiqooyin dabcan kamid sunniga laftigiisa cala haajo hadii la yiraahdo dabcan firqada aspectisay على حاجي وقف صومالي اه ومسلم اه وإلهي يقانا وتكذا وأسوش إسلام كا إلالية وضدك مسلمين تأيو سميهين إلهي بقرآن كوعدي هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم إلهي وحي المسلمين بعليتكم مقعابي ضد كان ضد إسلام هو يبقل كيف بقل ضد سني هو يبقل كيف بقل ضد مذهب كشافعي وما تقول نصب شيك تويه كل جودنا وضد ولا لحية وحيا لها فكرة أو يرير اللوك للدنيا هاي ماشي كسر ما يسوا وسوش ووين أو إسلام كيدين تا وإسلام فخسين أنا كوه كارك مترسني حزب كارك كمشيرو قيب كارو مهيليو عدو البويسود ويسادات كل نقطة ده كيسود وحدة كرنا يسا إن برشيد بنتلان وذا دي ورا لبا كتيران ملاحظة أفريقيا كحلي مركز حكومة طبعا سرقة ama kursiga salka la helaan waxay isticmaalaan diktatooriyad inay amar ku taageeraan waxay isticmaalaan inay eex sameeyaan qabyaalad sameeyaan inay dhagtooda u nuglaato ama ay maqlaan dad gaara sidee noqon doonta ala haaji marka aad dabcan ku guuleysatid kursiga Puntland iyo la tacaamulkaada noocaas anigu waxaan noqon doonaa qof bulshada Puntland dareenku ka soo qaatay oo uu la socday dareenkaas ka jawaab madda Puntland waa dad dowladnimada jecel waana dad diyaar u ah inay dalka dhistaan inay maamul wanaagsan oo xalaal helaan inay cashuurta dawladda bixiyaan inay amniga ilaaliyaan in ay iyagu laftigooda khilaafkooda xalistaan waxay Puntland ku soo gaartay maanta meeshii marayso waxay ahayd bulsho bisil oo dowladnimada u bisil waxaan aaminsanahay inaan noqon doono mid himiladaas xaqiijiya himiladaasna waxa asaas u ah daacadnimo waxaan aaminsanahay umada Puntland inay u baahan tahay qof u hagar baxa hankooda kor u qaada dhalinyaradooda rajo galiya haday rag iyo dumar iyo walaalay gabdho mid ka doonaan han noqdeene garsoor u sameeya nidaamkooda dawliga ah dhisa dawladnimadooda xaqiijiya dawladda dhexe la shaqeeya wixii xuquuq oo kaga maqan u raadiya waxay haystaan u suurtagalay inay iyagu beexaansadaan hadii dawladda iyo maamulka Puntland yimaada uu ka shaqeeyo inuu wuxuu haya si fiican u maamulo wuxuu heli doonaa malaayiin kale
oo bulshada Puntland ganacsatadeed iyo qarbajoogteedu ay uga qayb qaataan ismaha iyo horumarinta dalka midda ka hadlay laakiin waxa weeye in shakhsiyaad gaar ah dhagta madaxweynaha ay haystaan oo iyagu wax u sheegan kaliya anigu hadda dhaqanka horan oo ma lahayn dibna u yaalan doona maay xurriyadda hadalka sidee ka noqon doonto xurriyadda hadalku waa asaas dastuuri ah oo qofka muslim qofka bare Puntland uu xaq u leeyahay waa xaq dastuuri ah oo dastuurka ku cad sida dastuurka ugu cad baan u ilaalin doona doorashadii dadaalkeedii waa socdaa meelaha qaar dabcan musharaxiintu mugdiyay gelinayaan maxaad ku talin lahayd oo loo baahan yahay si doorasho wanaagsan Puntland uga dhacdo waxaan ku talin lahaa sida hadda ay dhacday oo guddi ka mid ah isimadu ay noqdeen marjaca doorashada in guddigaasi uu shaqeeyo inay aad u eegaan shaqada guddiga khilaafaadka waxa la wixii khilaafaada oo dhinaca dhaqanka ka yimaada oo saxiixa ama lahaanshaha ahna iyagu inay si hoose u xalliyaan magaca iyo sumcadda Puntland inay ilaaliyaan annaga musharaxiin ahaan waxaan la ka rabaa inaanu Puntland haybadeeda amnigeeda dhaqankeeda iyo siyaasadeeda ilaalino inaanu u tartano si xor ah oo xalaal ah markaan musharaxiinta leeyahay madaxweynaha hadda xilka haya uu ka mid yahay sharciga kama weyna dhaqaalaha Puntland waxa la rabaa waqti kala guurka in la maaleeyo in la maareeyo amniga waxa la rabaa si guud looga wada shaqeeyo meelaha khatartu ka jiro sida magaalada Boosaaso iyo deegaanka kamid gobolka Bari waa in ciidamada Puntland ay qayb ka noqdaan xuduudaha waa in la ilaaliyaa ciidamada waa in la siiyo mushaaraadkooda dhaqaale badan baa soo xarooda oo la ogeyn meel uu aaday guddiga dhaqanku ay sameeyeen waa inay u duur galaan oo kormeeraan dhaqaalaha soo galaya Puntland iyo inaan weli lagu guuleysan mushaaraadkii labada sano qaarkood ay ka maqan yihiin in la siiyo amniga kow ah magaca Puntland iyo haybadeeda laba ah waxaan kula dardaarmaya xildhibaanada cusub inay Puntland u heeliyaan una soo saaraan qofkay ugu arkaan inuu u mudan yahay inuu Puntland duruufaha ku jirta ka saari karo una horseedi karo nolol wanaagsan oo ku dhisan cadaalad sinaan musuqmaasuq oo lala diriro xuduudihii oo la dhammaystiro amniga oo la ilaaliyo xiriir xisaabtan ku dhisan oo lala yeesho dowladda federaalka iyo in ummadda Puntland dhalinyaradeeda loo gargaaro oo la garab istaago aad iyo aad baa u mahadsantihiin.